sanado badan oo ay si weyn u naawalayeen marna ma suurtagal uma noqon inay helaan fursado maalgelineed dhalinyaradu iyadoo inta badan aynu ognahay dhalinyarada ka mid tahay bulsho ahaan 190% xoogga dalka. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bangiga Amal wuxuu ka daafuray adeeg ugu magacdaray dhalinkaab, kaasoo inta badan fursado maalgelineed iyo shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada. Munaasabadda daafurka waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyay dhalinyaro u heelan ka faa'iidaysiga fursada maalgelineed. Mas-uuliyiinta bangiga Amal, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyay mas-uuliyiinta bangiga Amal oo sharaxay qaabka ay u sameynayaan iyo tababarada ay siinayaan dhalinyarada. Daafurka ee barnaamijkan dhalinkaab oo aan ugu talagalay inaan ku taageero barnaamijyo ganacsi loogu sameeyo ardada dhammaysatay jaamacadaha ama kuwa markaas haddaba ku jira si loo dhiirigeliyo oo ardadeennii himiladoodii iyo hadafkoodii intaba kor loogu qaado. Waxaa kaloo iyadana maanta haddii la idmo halkan inuu ku jira daafurka mashruuc kale oo Amal Balaasa oo hadda aad aragtaan gurigaas oo iyadana hadda la daafurayo dhismihiisa oo hadda bilaabanayo. Asbaabihii loo asaasay bangiga Amal ujeedooyinkii waxaa ka mid ahayd inuu bangigu qayb ka noqdo horumarka bulshada. Bangiga ma ahayn oo keliya in dadka mulkiilayaasha ay faa'iido ka helaan, laakiin taa waxaa ka horreysay in bangigu uu qayb ka noqdo horumarka bulshada. Wuxuu ka koobnaan doonaa mashruucaani saddex qaybood haddii la hidmo. Marka hore, dhalinyarada waxay heli doonaan tababar ka duwan kii ay ku soo qaateen jaamacadaha. Waxay ku soo qaateen theory qalalan, theory-giiba waxaan u beddeli doonaa practical, wax camaliya oo la qaban karo. Falla alxamdu, si aanu hawsha u fulinno, tiimkeennii shaqaalaha ayaa waxaan u beddelnay dad bixin kara tababar camaliya. Tababarku waa lacag la'aan, insha Allah galabta waa isqori kartaan. Marka u horreysa waxaan bixin doonaa tababar ku saabsan sidee loo helaa fikrad ganacsi. Intee qof baa akhriday buugga furaha ganacsiga? Kadibna fikraddiisa loo horumariyaa, see loogu bedelaa ganacsi shaqaynaya. Marka waxaa heli doontaan marka hore training practical ah. Training markaa qaadataan waxaa ku xili doona la talin. Qof baa kula fariisan doona u tababaran inuu ku caawiyo. Maalintaa soo gaartid inaad u baahatid maalgelin funding, na diyaar baan kuna ku sii dayn mayno. Tikood waxay noqon doontaa lacag deeqa. Qofkii lacagta deeqda ganacsigiisa ugu filaado, falla alxamdu, ganacsigiisa bilaabanaya. Waa lacagta horeysa waa lacag deeqa. Qofkii lacagta deeqda ahi ay ganacsigiisa ugu filaato, haddii qofkii lacagtii deeqda ahayd ay ku filaan weydo, waxaan ugu xujineynaa lacagaha qarad xasan. Waxba faa'iido aan laga rabin. Haddii 500 uu qaato, 500 baa laga rabaa. Qofkay ku filaato lacagtii deeqda ahayd iyo lacagtii qarad xasanka ahayd, ganacsigiisa wuu galay. Laakiin weli maxaan diyaar kuula nahay la talintii tababaro dheeriya Laascaanood inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu talagalnaa anaga 5,000 oo dhalinyaro inaan caawino saddexda sano soo socota. In Laascaanood ay hesho 200 oo dhalinyaro ka faa'iidaysato, inay 500 ka faa'iidaysato, iyaynay kun ka faa'iidaysta idinka ku xirantaa anaga. Laakiin hadda waxaan u soo jeedsanay ama maanta meeshaan u joognaa inaan ku daahfurno horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dhalinyarada, maadaama ay yihiin markii la fiiriyo tira ahaan populationka Soomaalida 700% yaa waay waa dhalinyaro Soomaa. Haddaa rabta inaa malqabeen noqoto, talaabada ugu horeysa waa inaa keed leedahay. Waxa la yidhi qof aan kayd lahayn ama dhigaa lahayn faqirnimo iyo soolnimo kama baxo. Adeegyadan aan u jeedaan halkan yaala yaa intooda badan waa xisaabaad aan ugu talagalnay in kaydka loo sameeyo oo qofka kayd yeesho. Aniga waxaan aad iyo aad idiin dhiirigelinayaa dhalinyaro inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idiin sheegayaa geesinimada waa wax muhiim ah. Haddii aadan geesi noqonin waxba ma qaban karaysid. Tiigan qiimaha badan ee ay siisay ardayda ka baxday jaamacadaha gobolka Sool ahaantii wax badan baynu ka qabsan karnaa, lacag badan baynu gelin karnaa, laakiin Amal Bank ama barnaamijkan waa xaweeye, waa barnaamij aad iyo aad aynu ugu baahannahay. Dhalinyaro fara badan baa ka soo qayb gashay oo aan arko gabdho u badan
gabdhuhu waa kaalinta ugu muhiimsan bay ka qaadan karaan hadii barnaamijkan uu hirgalo amal waxa weeye waa bank baananka ugu waaweyn adduunka siiba Soomaaliya maanta haday dhaqaale bixinayso ama dhaqaale bilaash ay bixinayso waxa loo baahan yahay in aynu dhaqaalaha sidii aynu uga qaadan lahayn inaynu sameyno bacdalla ma hadda labaad waxa iska leh walaalihi noos waagaasimay naguna soo marti qaaday anaa ku hadlaya afka hooyooyinkii horay u qaatay qardho xasana waxaan halkan uga cadeynayaa ML Banki in aanu aad uga faa'iidnay boqolkiiba boqol aan ku dabarnay danahayagi aan ku hormarsanay ganacsigayagi uu ku fakaro bulshadana wax uga qabto marka waxaan oranaynaa magaaladeena aanu ganacsiga u jeesano aanu deegaankeena qurxisano aanu magaaladeena qurxisano soo jeesteen horumarinta dhalinyarada sidii loo maalgelin lahaa waliba khaasatan ardayda jaamacadaha oo runtii u baahnaa barnaamijkan in fursad qaaliya loo siiyo waayo halka ay runtii baahida weyn ka taagneyd waxa ay dhalinyarada weynna barnaamijka wado shirkadda ML waxaan leenahay waliba dadka ee la kabayay wax loo qabanayo in xagga dumarka loo badiyo waan soo jeedinaynaa barnaamijka adeega dhalinkaab ayaan ahayn kii ugu horeeyay ee bangiga amal magaalada Saacan way ka daafurto iyadoo jira adeegyo kale oo ay ka daafurtay gobolada dalka maxamed bidaashe bidaan media la saacanow